سين كور قبناه وين ترتمينا ورهنا وين لا ترتمينا حسبي سو ترينا وين لا ترتمينا حلي نجد الدنيا تين العدد دينا إن هالك هاك شو بندقنا أنا بقول الله يبقدني أدقنا أرجعه وحكا أتصل يا دمان يشوي تسمال اللان إلى بريت ولا أصبحان أركا كا يو مشيا شعور ترى أنت واحد بدر يا بشوي ترى سمال اللان إلى إلاليان أمنية سأشعل أوراكسن إلى أصبحان كما لو حلا يتطم باتشرا يردبوي كلا قارهان بول كان أتشوغو يردبنا وحلو باقيا إلى آذي آذ موكيان شعور ترى وماستي بريتو أفرلاتن بشو تاعي مان الخبيسة وحوا أستيسان مان انتي صبحي ويناي ويناها كاه سمال لاندن قودهان قبل كسانا قردن وحنو باقينا إناي سو صبحان سنبت قليا وواناكسن واحترام له ay isugu soo baxaan waxaanu gaar ahaan degmada Ceergaab aanu iminka hadlayno waxaanu ugu baaqaynaa dhamaan haweenka aqoonyahanka iyo taageerayaashaba inay isugu soo baxaan birito hadii la ilaahdo todobaad subaxnimo shaarciyada iyo meelaha loo asteeyay iyo goobaha aynu asteeynay laamaha kadibna aynu isugu iman doono xarunta guud xagga sare qaybta hoosana isugu iman doonto xarumaha qayb ka mid ah meel loo asteeyay kadibna waxaan isugu tagi doonaa Sirooga saasin ku gelin doonaa insha Allah ta'ala beerta halkan maanta waxaan ku qabanaynaa bishu taay 23kii October shir saxaafadeed aan ku ogeysiinayno isoo soo baxa biri aan sameyn doono insha Allah ururka ka ah ruinaha kaana waxaan ka codsanaynaa inay biri soo baxaan todobaada subaxnimo una soo baxaan si nabadgelyo ah tartan baa jira ismuujin baa jirta marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ururka birito isu soo baxaas iyagoo diyaar ah oo hadeerba diyaar ah marka ogeysiiska inta kaliya aanu uga dalneenahay marka aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa ururweynaha ka waxaan leenahay birito si fiican soo baxa salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii ilaahay baa mahadleh ilaahay baanu mahadnaqaynaa guud ahaan gobolka sanaag aniga ku hadlaya gudoomiyihii kampeenka ee ururweynaha ka waxaan ka codsanayaa ummada gobolka sanaa ku nool guud ahaan inay isu soo bax ballaaran ka sameeyaan goobaha loo asteeyay ee loogu talagalay inuu ururweynaha ka ku bannaan baxo seen ognahay oo waxaan xaq u leenahay in maalmaha la inoo asteeyay aan soo baxno waxay ka bilaabmaysaa caawa laga bilaabo caawa oo ah maalintii la inoo asteeyay waxaa la inaga doonayaa guud ahaan taageerayaasha ururka ka ah ee gobolka Sanaag inay isugu soo baxaan fagaarayaasha loo asteeyay si gaar ah waxaan uga codsanayaa degmada doorashooyinka gobolka Sanaag ku xindaaban hadday tahay degmada Garadag degmada Ceelfween iyo degmada caasimadda ah ee degmada Ceergaab seen koor qabno waynu tartamaynaa ururana waynu la tartamaynaa xisbiyo soo jireena waynu la tartamaynaa waxaa la inaga doonayaa inaan cududeena aynu halka ku soo bandhigno laakiin waxaan dadka ku baraarujinaynaa xilliyada loo asteeyay gaar ahaan laamaha inay dadku goor hore ku soo ururaan qof kastaaba laanta ugu dhow uu joogo oo iska xaadiriyo laamaha waxa leh ururweynaha ka ahbaa leh cid gaari ma leh qabiilo ma leh qolana ma leh ururweynaha ka ahbaale laamaha magaalada ka furan ama magaalooyinka kaleba qof kasta oo taageero ah waxaan leenahay nagala soo qayb masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121 usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas